madaxweyne ku xogeenka galmudug mudane Cali Daahir Ciid gudoomiyaha maxkamadda sare ee galmudug ayaa si wada jir ah u daafuray imtixaanka garsoorka galmudug. Munaasabadda imtixaanka lagu daafuray ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xogeenka galmudug Cali Daahir Ciid gudoomiyaha maxkamadda sare ee galmudug, xir ilaaliyaha guud ee galmudug, wasiirada cadaaladda, amniga iyo arrimaha gudaha, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay waaxda imtixaanada ee garsoorka dalka iyo mas-uuliyiin ka socotay waaxda cadaaladda galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee galmudug, xir ilaaliyaha guud ee galmudug ayaa halkaasi ka hadlay. Halka waxaa diyaar ku ah 45 qofood oo dadkii soo imtixaanka soo dalbada ah. Waxaan marka rabnaa in maaragtay idinkuna aada markhaati ka ahaataan, yacni in imtixaankaanu qofkii soo dalbaday la qaaday, xiran yahay, hortiina yaallo mudane madaxweyne, adigu aada furi doonto adiga iyo aniga iyo ayaguna isaga midana waxa imtixaanka ku jira. Waa markii ugu horreysaan dhihi karnaa maamul goboleedyada imtixaan daah furan ee noocaana ee garsoorka loo galo inay galmudug maanta bilowdana. Waan ku faraxsannahay. Madaxweyne ku xogeenka galmudug mudane Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in laga baxay waqtigii nin jeclaysiga iyo eexada shaqo kasta tartan iyo imtixaan loo geli doona qof kasta aqoontiisa iyo kartidiisa ku meelmari doona. Haddana hadduusan cadaalad lahayn nabad kama dhacaysa. Xaqiiqdii cadaaladda iyo nabaddu waa iswadataa. Haddaana cadaalad jirin nabadi ma jirto. Waxaan ka mahadcelinayaa uga mahadcelinayaa gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha iyo tiimka kale ee maxkamadda sida transparency-ga ah ay hawshan usoo qaban qaabiyeen. Tiimka soo dalbaday ee raba inay kusoo biiraan xeer ilaaliyayaasha galmudug ayagana waxaan leeyahay guul wacan. Waxaan idin rajaynayaa imtixaan wacan iyo mataqaanaa mustaqbal fiican. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa wasiirada qaaliga ee meeshan fadhiya iyo ragga meesha ka soo qayb galay. Waxaan dhammaantiin idin rajaynayaa guul. Ragga maxkamadda sare ay soo dirtay imtixaanka qaadaya iyagana waa u mahadcelinaynaa kaalinta ay Zakariya Cismaan Cabdi, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Jawhar.